بالعمل. ها انا بالعمل. سومالي كان في بلاوة كده بالإنجليش كان راح كده ما سقوره جناحي السلام عليكم صباح ونكسن ديارت هنا نمالينا ان وحن ما تزون كي يرنينا هل كان إذن كسو بندقنا warbixinta todobaadlaha ah ee howlgalada military ka dhanka qawaarishta iyo arimaha kale ee dibuliska qaranka Soomaaliyeed halkan waxa igu heliya oo igala qayb galaya Suuf Maxamed Al-Amin oo ah ergeyga gaarka ee ururka midowga Afrika iyo howlgalka ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya oo isna nagu heliyo shirkan jaraa'id ee maanta waxaan ku bilaabaynaa todobaadkii hore howlgaladii كان دعي قل مدوك أما تضبطي ما مدل صار ده في القلة ذي دعي إن سيدا دكتين إذا مدى حوجة دلك سومالي شعبك وإسكاشنا يا أي مدو أفر لباتن ساعدوا تجده هذا كجسار أرجع حسد قواريشته الشباب دجان هذا حرر دير يا قلعة أو كتر سن دولة جبلات كقل مدوك مدو كبدن شن يطبع صنع أرجع حسد هالكاسي كتلينا ين بل سيلها أي سورة جدين تضبط كوارش شعبك دجان هذا سي أي حروبان أين الدريمان ما عاود الدولة نمو يحصلوني أي نلاش هذا عادي أكو خبصان كران. إسلا قل مدوك أن جو كجرنا إن كبدن بخل مليشيا ده أو كتر سن قواريش على الشباب أي على الدلي كدي مرك أي وير كوس وقاعدين سلديك أي ليهن إذا كحوج ذلك سوماليات أو كيا لا قل عد قبل ك قل جدود الدولة قبلت قل مدوك. دجال كلقول أي قواريش ده إذا كحوج ذلك سوماليا وح كجش هيدي تضرب عسكري oo kamid ahaa talyee ku xigeenkii guutada danab gaanshaale xasan maxamed usmaan xasan tuur madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka taxsiyeeyay shuhadadaasi dhiiggooda u hore difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan qawaarijta weli anagoo ku guda jirna howlgaladii ka dhacay toddobadii maalmood ee la soo dhaafay galmudug ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka beer faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Harareere ee gobolka Mudug iyagoo halkaas ku dilay 7 xubnood oo ka tirsan kooxda qawaarishta oo maalmihii u dambeeyay halkaas ku dhumaaleysanay in dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan qawaarishta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Hawaadle ee gobolka Shabeelaha dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markii qawaarishtu ay weerarna fulcaari ah ku soo qaadeen saldhiga ciidamada deegaanka Hawaadle إذن كحوجة دلك سومالي وإسكا عبي ويركاسي وحكاكا شهيدي شن أسكري وكجري سركال سري إسلا هير شابة إليه والقلاء وذجير أفولين أيان إذا مدى حوجة دلك سومالي دي ساحبة دا عالمي غا أيا كردعي نواحي قد ديغان كحوالي بيرتا شي قاسم وهوستك تا تولا دا دقحو وحال كاسي لغو دلين كبادان تضباطا حمنوط وكتر سن قواريشتا خب بادان إيقادي دقال نوالاقو فرتي وانلوغو فرتي كونفور قلبات يا جوبلاند يدو مدحوينها جمهورية فدرالك سومالي ودوان مقالة بيدابوكا غير واقعي إن وجيغ حيقا إيها والقالة لغو عربتير يو الشباب أي كدي عدوانان دولة قبالة كونفور قلبات يا جوبلاند وحاد دربا باللوضي هول قالو لغو بيكسا دي قواريشتا ودوان ديگانا داسي كدعي إلا يو توان ديگان وإي كوجرتو جناي عبدالله أي إيدام دي جوبلاند كقبسدين قواريشتا waxa kale oo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhirigelina ugu tagay ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad oo u diyaar garoobay dagaalka lagu soo afjaray qawaarishta ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka midowga Afrika ee ADMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsan kooxda qawaarishta howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada xoogga dalka waxa kale oo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay iyagoo halkaas ku dilay 20 xubnood oo ka tirsana kooxda qawaarishta oo ay ku jiraan horjoogayaal howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyay lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsana qawaarishta horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid ah uu ahaa ninkii uu qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda qawaarishta ee gobolada Koonfur iyo bartamaha Soomaaliya sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgalinta ee gobolada Bay iyo Bakool
مقدشو ciidamada amniga sida la socotaan todobaadkan waxay lix qabaarish ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisada halkaas weerar ku qaadeen shan qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragala ay halkaas lagu dilay oo qabaarishdu ay dileen isugeynta tirada qabaarishta al-shabaab ee laga dilay howlgaladii dhacay todobaadkii maalmood la soo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dawladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro qabaarishta khasaare badanna la gaarsiiyey qabaarishta isla magaalada muqdisho waxaa maalintii saddexaad socda shirweynaha culimada soomaaliyeed oo in ka badan 300 culimo ay ka qayb galayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo furay shirka waxa uu xusay sida shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay ugu dhegan yihiin diintooda suuban argagixisaduna ay uga been abuurteen waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimadii soomaaliyeed ee lagu dilay muqdisho 23-kii January 1975-kii kuwaas oo u shahiiday inay dadka soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hanti wadaag ee marhababinta diinta islaamka shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabaado la yiraahdo todobadii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga soomaaliya ku casuuntay kulan dowladdu ay ku soo bandhigtay xafiiska cusub ee isku xirka iyo midaynta fariimaha dowladda government communication office kaas oo ka shaqayn doona isku xirka hay-adaha dowladda iyo fariimaha dowladda oo midaysan isla todobadii maalmood soo dhaafay gudahooda wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka yemen dr axmed cawad bin mubaarak ayaa booqasho saddex maalmood ah ku yimid booqasho magaalada muqdisho ee xarunta dalka soomaaliya waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka labada la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya ugu dambeyntiina soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu xusay maalinta warfaafinta dalka iyo xuska munaasabada konton guuradii kasoo wareegtay markii uu soo baxay wargeysii ugu horreeyay af soomaali ku soo baxay.